Digga, in den Reimer hören du hör mal her. Welcome guys. Welcome guys. Codka malam maglaadir. Waqti badan ma haye. Codka malam magla. Adonki alle ugas ali. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Codka malam maglaadir. Ma sha Allah alhamdulillah barada. Codka malam magla. Daud dia legend. Wa alaykum assalam ibrada. What do you mean muhadaran? Ilkaas ma sha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam dhamaan ki magaciiga ka seysa iyo ki wajigeega ka seysa kulli waadi salaam. Alhamdulillah astaghfirullah ilaaha naga dhiga dadka wax wanaagsan isu sheega. Marka adeer waxaan rabaa sidii aniga hadda highlight-keega ka dhiga. Waxaan rabaa inaan wax yar idin kaga sheego dadkan oo namiimiyada ah oo isku diray shucuubta Soomaaliyeed oo qabiilka ka dhex jira oo nijaasada ka dhex jira oo haddana dadkaas title-kooda la yaqaana title-koodana waa la garanaa dad ayaga haykalka ayaga leeyihiinna la yaqaana waa yadeer alxamdulilah astaghfirullah yaa waxaan rabaan inaan isku diraan shucuubta Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed dadka Islaamka yaa rabaan inaan u kala dabqaadaan adeer alxamdulilah astaghfirullah ayagoo raba inaan isku diraan haddana daran gaara leeyihin waxyaabo kale ayagoo ku mashquulsan yihiinna waa jiraan oo ayaga rabaan inaan ummadda isaga hor keenaan xaasidiin waay qof walba xaasidna laa yaflax xaasid ma aflaxay ilaahay qur-aankiisaaba ku caay marka adeer cabdisalaam yaa waku salaam ibraada waalaykum assalaam marka adeer alxamdulilah astaghfirullah waa you watching me man you must pray and go marka adeer alxamdulilah astaghfirullah waxaa waay dadkaas maanta waxaa igu dhaliyay inaan haniga aniga hadda soo gala lifekan aniga soo gala waxaa arkay ninkii xumaa oo daacuun cala soo ahaa aniga marka aniga ka hadlaya idinka aniga daacuun cala soo idinkuma diraay laakiin waxaan rabaa waxa asaga ku hadlaya iyo waxa asaga sameynaya iyo waxa asaga ka sheekeynaya inaa idinka dhadhamisaan oo idinka laftigiina maskaxdiina ku cabirtaan oo caqligiina yariiska e oo liita idinka ku cabirtaan yaa la rabaa adeer alxamdulilah astaghfirullah ninkaas waxaa caadaystay inaa iska hor keeno ummadda islaamka dhammaan xataa qabiilkiisa looma aba yeela alxamdulilah maxaa yeele qabiilkiisa hataa shuqul kuma laha haddana asaga gaar u ahaa leeyahay adeer alxamdulilah astaghfirullah qabiilka asaga ka dhashay dad goba oo boqortooyo ah waaye adeer alxamdulilah astaghfirullah waxa ayaga rabaan ragga asaga qabiilka asaga ka dhashay inta soo galaana sidii ay qabiilka ayaga aaminsan yihiin ku soo galaayaan waa dhaaranayaan saan isaana wax la yeela ayagoo qof kale u jeedin oo qof kale qof ku direyn oo qof kale inta usoo marayn yaa ayaga kaskooda u dhaaranaa saana la idin yeela rag dhali saasoo kale waxaa waaye qof walbaa sameeya adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin haddii adiga aragto qof laba kala dadow oo asagana ka dhalanin isku diraa oo ayaga u kala dabqaada haddii adiga aragta namim waay sida aniga hadda highlightkayga maanta idin kugu soo qorayna aayad qur-aana waay walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin waa aayaddaas aniga idiin soo qoray suurat lqalam ah mannaacin lilkhayri muctadin atiim cutullin bacda dalika zaniim oo aayadda aakhirkeeda ayada ku sheegaysa qofka noocaasa inaa asagu yahay wala dulzino bastad ah oo xalaal ku dhalin oo illegitimate ah marka qofka marka asaga dadka u kala dabqaadahay oo ummadda isku diraay qofkaasi waxaa waaye qur-aankaaba lagu caayay alxamdulilah marka waxaan rabaa life asaga hadda xalay ku jiray yaa waxaa kaga hadlayay ninka la dhahay cabdiraxmaan daba casar ninka daacuun calasow la dhahaa ninkan culdoon la dhahaa gabigoodaba namiimiyo waay dadkaa isku diraan adeer alxamdulilah astaghfirullah runta marka laisu sheego maxaa yeele adiga qofka waxaa adiga rabta u karo adiga qofka waxaa rabta adiga ka beliif garay anigana waxaan rabaa aniga ka beliif garayna alxamdulilah astaghfirullah dadaa markii aniga cabdimaalik muuse culdoon aniga sheega sida anigoo nabi sheega camal waa dambaabay dhaha alxamdulilah marka dadka qofka namiimka oo dadka raba inaa u kala dabqaado oo dadka isku diraa adeer caadkii asaga rabaa isa soo marina adeer alxamdulilah astaghfirullah marka daacuun calasow waxaa ku caynaya ninka la dhahaa daba casara waxaa ku sheegay iyo reerka asaga ka soo jeeday inaa cunsuriyin yihiin oo naceeb gaara ayaga u qabaan dadka la dhahaa reer sheekh isxaaq
oo Soomaaliland darada oo Soomaaliland degan oo ina asaga caaynaay mar walba oo cunsuri asaga yahay oona cunsurinimadaas asaga ooga soo qaaday in ay kaga soo gaartay qabiilka asaga ka dhashay iyo dadka asaga ka dhashay kulli isu wada qabaan oo ayaga wada aaminsan yihiin saasa waxa ka dhaadhicinaya reer Sheikh Isaaq marka farqiga u dhexeeya ma sheegi kartaa ninka la dhaha daba casar iyo ninka la dhaha daacuun calaso daba casar qabiil asaga caaynin xataa kan asaga ka dhashay oo mareexaankii asaga caaynin ma jiraa dhir alxamdulillah astaghfirullah daacuun calaso waa kuu soo haray imisa Isaaq caaynay asaga dhir xalay markii asaga leeyahay boqortooya tiin magaciina la rabaa in lagu dheela marka asaga leey muuse biixi lama cayn kara asaga meeqa muuse biixi caaynay meeqa ree sheekh isxaaq caaynay adeer alxamdulillah astaghfirullah ninka la dhaha daacuun calaso daba casar ree sheekh isxaaq waa caay daacuun calaso ogaadeena caayn jirin daba casarna waa caay daba casar mareexaan waa caay daacuun calaso waa caayn jirin daba casar sheekhaala caaynay daacuun calaso waa caay daba casar abgaali habar gidira caay abgaali habar gidir waa caay ninka la dhaha daacuun calaso markana miinnimada asaga inta qaadi oo asaga u leeyahay ninka la dhaha daacuun calas daba casar cunsuriye dad cunsuriyiin ah oo dadkaas jiritaankooda neceba kasoo jeeda markii asaga dhaha adeer namiimnimada heerka asaga ka gaaray baastada lagu sheegi karaa aniga kuma sheegi aayaddaas qur-aanka ahaa ku sheegaysa adeer marka qofka asaga noqdo qof keerka maanaca oo qofka dadka wareega badan oo hadalka badan oo dadka isu dira oo qabiilada islaamka isku dira oo soomaalida isku dira oo kheyr maanaca maanta wax wanaagsan haddii la sameeyey ma soo sheegay weligiin daahir daacuun calaso ninka la dhaha oo wax yar oo wanaag ee lasoo sheegay ummadda ugu bishaareynaa weli ma maqasheen idinka adeer ninkii maqlay maanta intaa iisoo gala maalintaasay ahaydna apologia diiba adeer ma jirta laa walaa qabiil asaga ammaanay oo asaga ammaanay ma jiraa asagoo bilaadan ah intaa iisoo gala adeer qofa caayna reer qabiila caayna marka asaga qabiilka caayna waxaa lay haddana dad wanaagsanna waa ku jiraan laakiin waxaa ka hadlayaa dadka jifada noocaasi xataa caqliga waxaas ma dhigaayo adeer alxamdulilah astaghfirullah ninka daacuun calaso la dhaha namiim waay namiim bastard ah waay bastard kana qofka kuma noqonaayo in asaga hooyadiisi aabihii soo zinaysteen maaha adeer aayadda qur-aanka hadda meesha ku qoran ma sheegin aabihii hooyo zinaystay adeer ma sheegays in maxay eeda xarig asaga lagu soo dhalin ma sheegay maxaa yeelay qofkii markii asaga sameeya intaa sameeya cutulin bacda dalika zaniin intaas qofka haddii asaga sameeya si automatically ahaa zaani u noqonaa wala dulzino u noqonaa adeer alxamdulilah astaghfirullah runta markii laisku rabo adeer marka haddii adiga noqoto qofka kheyrka maanaca oo sharta u nugul oo sharta dadka ku dhex faafina waxaa tahay wala dulzina bastard ahaa tahay adeer alxamdulilah astaghfirullah daacuun calaso waxyaabaha kale asaga ku mashquulsan yahay oo xataa dadka asaga xalay leeyahay gob baad tihiin ninkaas dad cunsuriyiin oo ehelkiina neceb oo jiritaanka reer soomaalilan neceb adeer run haddii la rabo soomaalilan inaad dowlad noqoto soomaalida eylada ee xataa ma ogolo adeer qof kale iska dhaafay adi daaroodaba sheegay iyo hawiye iyo wax kale kuwa eylada e oo xataa la dhaha waa laga baday oo xataa la dhaha wax xataa lama tirsada la dhaha soomaalilan xataa inaad dowlad gooni u go-day noqoto ma ogolo adeer alxamdulilah astaghfirullah waxaas cudur laga wada siman yahay waay adeer alxamdulilah daads waay xataa ree soomaalilanderka ayaga khafiifeen oo ku khafiifeen dadka ayaga caaynayeen iyo dadkale xataa kale ka sii waayeen reer xamarka nijaasada gaalada u dhashay reer xamar dadkii la dhahay dalkaaba laga buriyay adeer daacuun calaso waa bedelay reer xamar mar horaa la bursaday adeer reer xamar wax la dhaha maba joogaan masaakiinta ayagaaba lafahooda u kala qaxay waaba carareen adeer alxamdulilah astaghfirullah marka waa khafiifteen adeer idinka reer soomaalilan xataa waa khafiifteen cadowgiina iyo nacabkiina iyo ma kala garanaysaan adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer ilaahay baa idiin maqan idinka bes nabadda ku dadaala waxyaabaha meelaha xunxunoo laidinka soo gala ereyga idinka soo gala ereyga sidiisaba tashwiisha kugu fura adiga waxba kaama qaadaya adeer alxamdulilah astaghfirullah erey haddii lagugu furo adigaa tashwiish kugu fura laakiin qofka ereygaas ku daldalmaa adiga waxba kaama qaadaa marka erey inaa kusoo galo adigaa tashwiish kugu furaysa waa ku dambaajinaya waxyaabo badana yaa idinka suuroobay marka inaa idinka dambaataan xataa kuwa adiga codkayga wareejinaya waa arkay oo jareerku dhalay ku xataa waxay igu caynayaan ma kasaayan adeer waa khafiifeen adeer alxamdulilah astaghfirullah khafiifkana waxaa idiin keenaa xoogaa administrationkiina yara qaldan adeer alxamdulilah dadkiina shacabka oo reer soomaaliland ah horumar u istaaga dalkiina inaad taageertaan dalkiina inaad horumarsataan inaad dhaqaalaysataan inaad miidiya ka caytantaan isaga leexda adeer alxamdulilah astaghfirullah ilaahay ha laga cabsada namiimyada
namimiyada oo idinka u nuglaateen iska daaya oo idinka qabiil u malaynaysaan adeer alxamdulilah astaghfirullah namimiyada uf u nuglaateen adeer namimiyadii waxaa nooga dhigteen dad risaalo waday oo kale adeer daba casar ma aheen nin intaanba loo maro adeer alxamdulilah nin intaan loo maraba ma aheen nin maanta haddii la xiro dadka xira hataa inta abaal marin la sii la dhaha noo haaya meesha noogu haaya adeer xabsi dheer hataa noogu xukuma annagaaba meesha ka warqabayn dhaqaale idinkaga baxa idin siinayna in la dhahaaba istaahila adeer alxamdulilah astaghfirullah runta barkii lasagaal maxaa yeele waxa isaga wareejinaya wax wanaagsan maaha waxyaabaha isaga caynaya wax wanaagsan maaha waxyaabaha isaga ku hadlaya wax wanaagsan maaha adeer alxamdulilah astaghfirullah marka inaa qofka daalumka oo namiimka ah barina haddii daacun cala sow la xiray haddana sheekh mustafa ismaaciil haaruun isagoo la xiray camal maa loo haddana loo barooran adeer alxamdulilah astaghfirullah ma loo baroorana daacun cala sow la xiraa waa la barooranaa miya maxaa loo barooranaa marka oo lasoo sii dayn rabaa nacaladi asaga sheega marka maxaa u leedihin daacuun calasow dadkaa isku diraa kanaa yeelaa nijaas waay qabiileest waay maxaa u leedihin markii la xiraba haddii loo barooranaa adeer waay annaga dhan u qaadanay istaylka namiimyada adeer istaylka ummadda in laisku guba ee dhan maxaa u qaadanay adeer culummaa la xiray somalilan waxaa lagu xiray nin wadaadi hadda ka hor maxaa idinka dhan si islaamnimo ee nin culummaa la xiray culummadana waxaa la yidhi waxaa waaye calaamatu warathu lambiyaa a la yidhi adeer nabiyada dadkii annaga hadda bedel booskooda noo jooga waay adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa ninka culummada markii la xiray intaan loogu barooran waay adeer dal iyo dibad adeer alxamdulilah astaghfirullah dadka hadda inta badan u baroorana oo arrinta daba casar dabka ku sii shida oo reer somalilandarka sii kicina ma aha reer dadkii mareexaanka ahaa maaha adeer alxamdulilah astaghfirullah dad mareexaan naceeb ku jiraba waayo anaaba idiin sheegaa haddaanba idiin sheegaa adeer dad kale oo ayagana sida asaga hadda xalay daacuun cala soo asaga sheegaya daaroodka dhan iskuma daraayaa yiri adeer dad waxaa jiraa yiri daarood oo victim ah fiiri adiga boobta asaga taabanaya victim waaya yiri ayaga laftigoodaa victim ah laakiin qolada asaga ka dhashaa yiri daacuun cala soo waxaa neceb yihiina yiri jiritaanka reer sheekh isxaaq jiritaanka reer sheekh isxaaq goormaa adiga ogolaatay adiga goormaa ogolaatay adyar alxamdulilah astaghfirullah runta inaan isu sheegaa fiican dar raadle ma aheno hadda markii doorashada socotay wax adiga caynaysa waxa ayaga nasabadooda iyo karaamadooda iyo waxa ayaga leeyihiin dhan adiga caynaysa soo xilligaas ma ina adeer adeer alxamdulilah mahad abu zayd xabashi xabashi dhale aniga hooyadaa ma cayna hooyadaa adoo doqonaha ku dhashay adeer alxamdulilah astaghfirullah yaa weliba naas ku soo siisay ayadaaba dhib qabta oo doqonkaa dhashay anigana caay maa ugu dara hooya soomaaliyeed waa ilaahay sharafa ku noolay haddii noosha haddii dhimatayna janna allaasi maxaa yeele nacas kaasaa dhashaa naas soo siisay alxamdulilah qoftaas maaba caay iga mudan inaa u duceeyaaba mudantee adigaa nagu kaasoo dhex dartay fiiri adi alxamdulilah marka inaa adiga hooyada caaya ha iga suginan hooya soomaaliyeed inaa aniga afkayga ku caaya akhlaaqdaas ligumaba soo korinin adeer alxamdulilah astaghfirullah marka adeer ilaahay laga cabsado dadka namiimiinta oo idinka u nuglaateen oo u nuglaateen oo idinka u dhega furan tihiin oo u qalbi furan tihiin qalbi qalleela laga qaada adeer alxamdulilah astaghfirullah ale wax kale idinma dhahani qabiilada soomaaliyeed dad sharaf le waay dad cizi le waay sheekh iyo shariifa ku jira qof xunaa ku jira qof wanaagsanaa ku jira qabiil inaa caysaan qof diinta islaamka caayaa lamid yahay adeer alxamdulilah astaghfirullah qofki qabiil soomaaliyeed caaya oo islaam ah qof diinta islaamka caayo ku xadgudbaa yahay adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeele ilaahaaba yiri waxaa idinka dhignay shucuubani waa qabaa'ila litacaarafuu ilaahaa sameeyeyba inaa shucuub iyo qabaa'ilada jiraan ninkii qabiil caayo oo qabiilkaas caayo qabiilka asaga caayay ilaahay iyo diintiisa caayay runta haddii idinka rabtaan alxamdulilah maxaa yeele diinta islaamkaaba ku jirtaaba inaaba qabiil annaga nalaga sameeya adeer marka qabiilka annaga nalaga sameeya haddii adiga caayso adiga u daba marto oo qabaa'iladii adiga caayso caayadooda adiga shaqo ka dhigan oo mar walba adiga qabiil caynaysa qabiil hebel adiga caynaysa oo qabaa'ilada islaamka adiga kaafa kan waayaan adeer meel xunaa kuu dambaynaysa adeer meesha hadda daba casar jooga meel kasii xunaa kuu dambaynaysa adeer waxba ha isfiirinin adi tan kale markii aniga runta ka hadla daacuun calasow iyo ninka la dhahaa daba casar daba qabasho waxaa lahaanaa daba casar adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeele kaas iska bahaahin waay ninkii dadkii adiga aragtay caay oo haddana aaday ninkaas iska bahaahin waayo qabasho nin daawo rabo waayoba adeer alxamdulilah astaghfirullah nin in la daaweeyo rababa waayo ninkaas adeer laakiin ninkaan daacuun calasow la dhahaa wir wakaase tallaabaha ka soo qaada meesha isaga jooga meel bareedan lahaa jooga adeer xataa maga amsterdam hataa ma tegi karaa la yihi adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeele fulay waay kawad waay ninkaanna waxaa waaye kawad waay kanna waxaa waaye libaax oo doqon e waay ninka daba casar lahaa libaax oo doqon e waay
عقل ملك إبر كيس هو بهاهم هو لكن نين جيسي هو كان فولي هو فولي وعقل إنا ليه اسمه ده هو أدير الحمد لله استغفر الله لبده ده بحبت اسمه تاما نميمين هو وما دربان إنا اسكو قبان نميم يالو هو لبده ده بحبت أيها اسمامان ملك نيكا إنيكا كرب إليهين أو لدها محاي هيني هين عبد المالك موسى علدون idinka sidi idinka aragtay idinka uu yaqaanade aniga qofka waxa aaminsanahay meesha asaga ka dhashay qaabka looga nool yahay inuu uga noolaado hadii asaga kare weys siyaasi ma hanin shacab oo siyaasi ma nin shacab oo yadir waxa wanaagsan in asaga hijro asaga tago diinta islaamka qabta ina ka tago asaga aad meesha asaga nabad ku helay asaga ku noolaanay hadii asaga Soomaaliland dulmi iyo had gudubyo iyo waxa asaga fiirsan karin ayaga jiraan xamar tahliil isku ma seer adeer dulmigu ugu xunba muqdisho ayaa la adeer alxamdulillah astaghfirullah xamar tahliil isku ma seer adeer la isma xir been way waa la isqarxiyaa waliba adeer wax kasta la isku dhuftaa afka la isu soo duubtaa maskaxda la iska saaraa adeer alxamdulillah astaghfirullah xag waaba lagu xiraa adoo noolaaba ciyaalkaagaaba kusoo booqanaa xamar adiga dhanaaba lagu cunaa waaba lagu la qaabaa adeer marka aniga marka idinka ilaydihiin abd malik muusa uldoon een karib inaan namimi hay aniga waxa raba dadkiisa inaan nabad kula noolaado hadaa kula noolaan kari isaga taga marka asaga ka tagana afkiisa iyo gacantiisa ka nabad helaan ha ka nabad helaan ha ka badbaadaan waxba yaa xumaantooda iyo meesha ayaga ka xun yihiin iyo boogtooda waxba yaana qof kale uga sheekeynin adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeelay jaceel عبد المالك موسى علدون لغا جعل يهي مقدشة كما جو اي وحا كو جوغا نعيب كا أساقة تسيخ ري سومالي لان فرونتا إنا لسو شيغا في عنا دير سومالي قف اوغر غارة ولي جيدا ديلي جرتا دير عبد المالك موسى علدون وح أساقة حتى أكاون أساقة لي سومالي اوغر غارة ما جرتا دير وابحا حتى ري سومالي كما أروري ري سومالي لان راك سو أروري دير دات كا أساقة عينا يكا سو أروري حتى وح يابا أساقة دات كا اوغر غارة أساقة أنا بسنس كي سكار كا هاكو دحوة تا دير الحمد لله استغفر marka gargaarkaas asaga sameeynaa dadka asaga u kaashanay oo asaga ka soo aruurinay haddana ina ceebtooda iyo xumaantooda iyo imaali walba meesha ayaga ka qaldan yihiin dadka kale ooga sheekay adeer ayada laftigeeda aniga namimnimo waa qana adeer alxamdulillah maxay hadii asaga samafalay yahay oo samawada yahay asagoo afkiisa xiray yahay oo qaala allah ta'ala qaala allah rasuul qaala rasuulullah sallallahu alayhi wasallam gargaarka iyo maxay ahayd qaabka dadka loo intaasaba focus gareen karaaba ka badan ba adeer ethiopia na naga marabno dalki bu heesta muqdisho ya jo muqdisho ya jo gaade ethiopian iyo kuwa ka sii xuna joogtaade yahooda joogta hata alhamdulillah astaghfirullah been maxaa isugu sheega marka waxa iga dhaadhicinaysa abd malik muusa uldoon yahooda muqdisho na raali ya kuya ya ethiopian ka iyo wax walbo joog en ethiopian ka oo hargeysa joogana in dhax masari kar oo korka gariira waxa adeer waxa la rabaa wax runta isu in maskaxdiina xunta wax ina ku xooga ina indhaha ku wada taana u maleeyna madaxa oo ba maskaxba ku jirin adeer alxamdulillah astaghfirullah namim ka calaamad kasta ku soo qaadana wax walba ku soo qaadana adeer alxamdulillah marka qofka namim ka waxa asaga rabaa sameeyaa adeer waxa wanaagsan aniga hadii shaqadeeda noqoto ina aniga saxafi noqdo wixii saxafada shuruucdeed inaan xaq u moodin waa adeer hadii aniga noqdo siyaasi waxa aniga rabaa walaaqa qaabkii aniga leeyahay siyaasad asaga siyaasina maaha saxafina maaha waxaa isku qoray inaa yahay samawade samawadana dadkii asaga u sama dooni lahaa oo asaga badbaadin lahaaba hargeysa joogaan muqdisho joogaan kismaaya joogaan maxaa u kala doortay marka adeer waay asaga u noqon waay calaamad bisha casala dhihi jiray oo meel walba garaysay oo wax xuduud a lahayn maxaa u noqon waay afkiisa maxaa looga nabadgali waay see ani iigu sheegaysaa qof dad gaar ah taagay in asaga samawada noqdo adeer alxamdulillah astaghfirullah never ima sheegi kartid adeer I'm not a child I'm a grown person and everyone of you are same waa ogtihiin wax walba qofka sameyna laakiin naceebka asaga sheegay yaa ku riyaaqaysaan adeer alxamdulillah naceebka asaga u muujinay soomaaliland yaa u riyaaqaysaan waana idiin sheegay adeer had jooga hadii raba ethiopian hargeysa ma jooga wallahi de had jooga hadii asaga raba soomaali dhanaaba jooga adeer alxamdulillah astaghfirullah ethiopian meel asaga joogin yahuuda joogtaa adeer halalla noogu jiraan adeer
xalalla nooga buuxaan yuhuud adeer dowladda naga taageereen yahuuda noo waardiyeysa adeer alxamdulilah astaqfurun been maxaa laisugu sheega waana taageereynaa adeer maxaa yeele yahuuddaaba rabnaa inaan meel ku gaarno inaan meel kaga kacaa la dhahaa waxaan adiga maaragtay baabuur inta kaasoo jabay oo alwaax lasoo gelinaa adeer meel kaga kacaa la dhahaa adeer waa uga kaceynaa yahuudda laftigeeda adeer been yaa laisu sheegin aniga yahuudka muqdisho joogana xalaal ha iga dhigin adeer itoobiyaanka oo hargeysa joogana xaaraan ha iga dhigin adeer laakiin wax ayaga u joogaan bes annaga afiirin adeer jaceyl laga jecel yahay itoobiyaan oo hargeysa laga jecel yahay uma jooga adeer waxaa u joogaa dana lagu wataa adeer alxamdulilah astaqfirula runta ilaa laisu sheegaa fiican annagana yuhuud iyo gaala xalalla bilaash uguma xaraysanin adeer jecel annaga ayaga jecelnahay nugeen annaga u nugulnahay ma aha dana annaga leenahaa meesha noogu jiraan adeer alxamdulilah astaqfirula runta ilaa laisu sheegaa fiican adeer markaani ha iga dhigin haddiiba nin itoobiyaana aniga kasoo carara yahuudna raalliya ku noqona inaan arkay inaan cabdimaalik muusocol doontaa saa sameeyey oo idinkana ugu yeertaan waa saxsan yahay ninkaas wadani waay itoobiyaankaa dhaceb yahay aniga idhaahdaan waxaas been idinka isku been idinka iska dhaadhicinaysaan waay adeer alxamdulilah itoobiyaan iyo yahuud kulligood nacalada ilaahay dusho allaha ka dhig dushooda nacalada ilaaha saara haddana dadta lagu leeyahay oo siyaasadda oo politishinka wax annaga noo yaalla shacabka ma aha adeer annaga waxaana qusay dhaxdeenna inaan nabadda ka shaqayna wanaagga ka shaqayna isku dirkana iska dhaafna adeer oo qabaa'ilada isku direen weligiin ma maqasheen idinka farmaajo oo soomaalilan cayna weli ma maqasheen adeer khayr oo soomaalilan cayna ma maqasheen adeer oo dadkaa lagu dhibaateeya dadkaa lagu jirdilaa dadkaa lagu xiraale weli ma aragteen idinka adeer muuse biixi oo muqdisho dadkaa lagu laaya dadkaa lagu dilaa farmaaja dadka waa xasuuqaya daarood waa naceeba ku jira isagoo le weli ma aragteen idinka adeer maya idinka shacabka intayda xaruunaysa adeer alxamdulilah inta idin xanuunaysa shacabaa tihiin inta idin xanuunaysa dowlad ma idinkaga darays nabad ma rabtaan miya waxa idinka rabin maxaa waaye bes dagaal qabiileed le ma rabtaan aaday aniisa jaama ani soomaali miya adi soomaali noqo adaaba qabiil eh cajuuse kasta intaa soo galay war adigu soomaali matiid war soomaalinimada waaba laga faanayaaba hadda adiir alxamdulilah astaqfurun soomaalinimadaaba laga faanayaaba haddiiba soomaali matiid idhahda khayr allah ku sii waaba kuu ducaynaaba alxamdulilah meel ani ka maraaba waaye marka adeer ilaah laga cabsada namiimyada idinka u nuglaateen saddexda namiim ee raba soomaalida koonfur iyo soomaalida waqooyi inaa isku diraan qabaa'ilada ka dhex shaqayna namiimka daba casar la dhaha namiimka daacuun calasow la dhaha iyo namiimka cabdimaalik muuse coldoon la dhaha saddexdaas namiimba calaamad degdega allaha kasoo saaraadee alxamdulilah astaqfurun ummadda soomaaliyeeda u kala dabqaalayaan qabaa'ilada soomaaliyeeda rabaan inaa isku diraan qaara siyaasad gooni ee wata qaara dana shisheeye wata intaasba maarag wax kale ma rabaan annagaas shacabka masaakiinta yaa rabaan inaad quluubteena isu diraan adeer alxamdulilah astaqfurun quluubtaanadaa rabaan bes inaa isu wasakeeyaan adeer oo qabiil qabiil iyo jufo jufo iyo daris daris isu cayna adeer alxamdulilah astaqfurun dan kale ayaga leeyihiin mala soomaalilan dad islaam ahaa ku nool adeer dad xuquuqul insaanka sida islaamnimada u yaqaanaa ku nool adeer soomaaliya dad islaamnimada yaqaanaa ku nool galmudug puntland jubbaland meel walba dad islaam ahaa ku nool oo boqolkiiba boqol ah in annaga qaniis naloo soo kireysta oo qaniis annaga soomaaliya qabiil ka mid ee asaga nooca caaya annagan u sacbina nacalad ilaahay ahaa dusheenna noqonaysa haddii annaga ka waantoobi weyn adeer alxamdulilah astaqfurun nacalada dusheenna kusoo dhacaysa carada ilaaha dusheenna kusoo dhacaysa haddii annaga qaniisya iyo naaga oo wada faaxisho ka sheekeyna iyo dhillooyinka annaga inta soo wadana qabaa'ilada soomaalida inaa caayaan annaga ugu sacbatunno oo ehelka annaga annaga ayaga ka dhigan adeer carada ilaaha nagu soo degaysa adeer alxamdulilah astaqfurullah runta inaa laisu sheega fiican aniga hal cabsi ay ugu jirta cabsidaasna ilaaha ka cabsana walaalahay qoolka annaga isku leenahay qool macruufa waa mid xun igama kiin imaana idin ma cayna waalidkiina ma cayna nasabadiina ma cayna qabiilka idinka kasoo jeedaan ma cayna quluubtiina ilaahay ha idiin nadiifi qaluubtiina allah ha idiin nadiifi waxa idinka ku koraysaan iyo waxa ku caqli gaaraysaan waxa ku qaangaaraysaan wasaq waay wasaqdaas ilaahay ha idinka qabto namiimyada idinka idinku dhex jira allah ha idinka qabto ilaahay ha idinka qabto namiimka raba inaa isku kiindira allah ha idinka qabto cabdimaalik maxaa baalki ku yahay yaa lasoo qabana qofkii raba aniga intaa ii soo gala hayu marsa aamina xasan welcome aamina soo gala aamina no answer okay yaa kaloo lasoo qabana aamina xasan again aamina xasan no answer okay name wash
ogow gaala ma aha dad islaam oo waaye adeer ilaahay ka cabsad yani xataa orma ilaahay ka cabsada qaada adeer alxamdulilah astaafurullah waryaahe ethoobiyaan baa tahay dikre ii sheeg waryaahe bas wax la yaqaana male alxamdulilah xal iska daay waqtigana waa igu xun yahay kheyr badana idin rajayna intaas yar oo wanaag inaan idiin sheego yaa idinkugu imaado intaasaa idinla qaybsaday haddii aniga qalad galay shaydaana xaggiisa ka ahaaday ilaahana dambi dhaaf weydiisana wixii saxsanaadayna ilaaha xaggiisa ka ahaadeen marka waaidin salaama barwaaqo ku noolaada nabad waarta ku noolaada ilaahay quluubtiina ha isu soo dumo namiimkan allah idinka dhex qabto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.